munaasib lagu gardaadinayay laguna daafurayay boog la yiraahdo baadisooca oo qoray abwaanka caanka ee axmed oo geedi dheeraad ayaa xalay lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda burco munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen abwaan cabdisalaan caaradhoob oo ka mid ah halabuurka gobolka togdheer mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adda waddaniga ee hafayoko dalladda isku xilka iyo wacyigelinta dhallinyarada somalilan ee sayna naadiga akhristayaasha ee halkran reader iskilaab iyo ardayda jaamacadda burco ayaa ugu horeynba waxaa munaasibaddaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga ardayda jaamacadda burco cumar axmed cabdilaahi isagoo u mahadnaqay abwaan axmed awgeedi oo uu sheegay inuu yahay abwaan maansooyinkiisu ku salaysan yihiin dhaqanka islamarkaasna ka suntan abwaanada kale marka laga reebo abwaanadii hore ama waaweynaa ee hurmuudka u ahaayeen abwaan hadraawi iyo xasan geney waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ibraahim xariir oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda waddaniga ee afayoko waxaanu xusay in abwaan axmed awgeedi ka mid yahay aasaasayaashii hay-adda waddaniga afayoko islamarkaana si gaar ah u taageeraan fankiisa waxa uu soo jeediyey daayarta gobolka togdheer iyo dadka aan wax badan ka aqoon dhaqankooda iyo sugaantooda inay ku xidhnaadaan abwaankani saare maxamed cali saareladan oo ka mid a mas-uuliyiinta naadiga akhristayaasha ee halkaraan islamarkaana ka mid a dadkii ka qayb qaatay qabanqaabada bandhigani ayaa faahfaahin ka bixisay buuggan iyo suugaanta ku duugan iyo weliba dadka iska kaashaday soo saaristiisa waxay xustay in abwaanku markii ugu horreysay buuggan ku soo bandhigay hargeysa islamarkaana ay ka mid ahayd dadkii fursadda u helay inay ka qayb galaan tii ugu horreysay ee lagu daafuray buuggani oo lagu qabtay hargeysa maantana ay burco nasiib u yeelatay inay noqoto gobolkii labaad ee lagu daafuro buug suugaaneedka baadisooc maxamed cilmi xasan shiina oo ka mid a mas-uuliyiinta dalladda isku xidhka iyo wacyigelinta dhallinyarada somalilan ee sayna oo isna halkaasi ka hadlay ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in abwaanku uu caawa hor keeno buug suugaaneed lagu soo farayaraystay oo ay ku duugan tahay suugaantii abwaan axmed awgeedi waxa uu ku dhiirigelayay dhallinyarada inay ka qayb qaataan horumarinta afka iyo dhaqanka soomaalida islamarkaana ay si buuxda ugu xidhnaadaan abwaan axmed awgeedi buuggiisana ay aada u akhriyaan wuxuu kala xusay in sayna tahay dallad ay ku midoobeen qaybo badan oo dhallinyarada ka mid ahay islamarkaana ay u taagan tahay wacyigelinta iyo dhallinyarada midayntooda abwaan cabdisalaan caaradhuub iyo saare jaamac oo ka mid a ardayda jaamacadda burco ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo iyo suugaan ay ku tilmaamayaan in dhaqanku yahay lama huraan islamarkaasna ka soo jeediyey halkaasi maansooyin dhinaca waxbarashada iyo dhaqanka labadaba xambaarsan intaas kadib waxaa halkaasi buuggiisii ku daafuray si waafiyana ugu sharaxay abwaan axmed awgeedi waxaanu halkaasi ka tiriyey maansooyin badan oo buuggiisani ku duugan isagoo mid kasta faahfaahin ka bixinayay qaabka ay ku soo baxday iyo qaabka ay ku timid iyo weliba maase kale oo la yidhaah kordahab ku dayan doontaan guddiga iyo dugaanka lagu qoray sidaa kusugaatan
سبسن بوغيسا بعد سوء يمان سوين كيسا اما قار كميدا سوغان تيسا يدو دمان بسوالها سيو سيوا في يوغا غتوابي يدو ميد كميدا بوغيسا بعد سوء نو ابوانكو قدون سيي جامعة برعوسي لبريريغا جامعة اللوردغو اسلامر كان يرديد يدل يردو غفايدي ستو وانا مركي وغو ريسي ابوان احمد وقيدي بوغيسا بعد سوء وقصو بندغو برعو يدو هرانا وقصو بندغي مغالا دهر كيسا على dhalinyarada iyo bulshada kale ee gobolka Togdheer baxal ay nasiib u heleen in maasada kordhab ay noqoto isla markaana ay noqdaan kuwii ugu horeeyay abwaanka ugu soo bandhigo guud ahaan dalka Soomaaliland waa Mustafa Ismaan Cabdiraxmaan Mustafa Twitter shabakada caalamiga ah Warwaraag News magaalada Burco